jaamacadda alfafaraed ee magaalada burco waxaa ka qalin jabiyey arday gaadhaysa 260 arday oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. munaasibad ballaadhan oo jaamacadda hotel kafi ee magaalada burco ardayda ugu qabatay ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, guddoomiyaha xisbiga Ucid, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Wadani, maamulka gobolka Togdheer iyo weliba maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa, iyo weliba marti sharaf badan. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay oo faahfaahiyey ardayda jaamacadda Alfa dhammaysatay kuliyadaha kala duwan guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal. kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT-ga. Waa markii koowaadeed ee gobolka Togdheer arday taatareega runtii ay ka baxdo ardaas runtii waxaa lagu qabaa waa arday aad aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan. jaamacadda Alfa oo runtii muddo kooban ka jirtay gobolka oo la aasaasay 2004 kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada Bariga, waxaan markii horeysay ku bilownay laba kuliyadaha ICT-ga iyo kuliyada Health Officer-ka oo ka kooban 25 arday. jaamacaddu gudaheed waxaa noqotay jaamacadda oo aad bulshadu aada uga heshay waxbarashada nidaamka iyo tayada. waxaa sidoo kale jaamacaddu caan ku tahay gacan qabashada dadka danyarta ahaa iyo siisa runtii scholarship. jaamacaddu waxay bixisaa in ka badan 14 kuliyadood, waxaana dhigtaa arday runtii kor u dhaafaysa 800 arday. waxaa ka shaqeeya in ka badan 150 oo isugu jira macallimiin, teaching staff iyo administrative staff. ayaa maalintii jaamacadda Alfa ee Burco la aasaasay iyo difaacadii ugu horreysay iyo tan maanta aan joogno oo tii saddexaada, jaamacadda Alfa ee Burco tiyadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay. maalin maamulka ka dambaysa waxaa mahadda waxaa iska leh maamulka iyo barofesarada jaamacadda Alfa ayaa maxaaradaa tayada iyo tirada koronay ee sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa. maanta waxaad qaadanaysaan certificate-ka aad qaadanaysaan waa inuu ka turjumaa aqoonta. cid kasta oo ka qayb qaadatay 260 ka aqoonyahan inay halka soo gaaraan oo ay ugu horeyso jaamacadda Alfa, waalidiintiidii ku soo tabacay iyo ardayda u dhabar adeegtay inay xaqiijiyaan. waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan. maanta waxaa u baahan tihiin inay ogaataan war digrigii horeysaa ayaad hesheene haggaa uga kacsa in kunba aggaa tacliin soo gelisay. waxaan aad idiigu dhiirigelinayaa inaad tacliintiina sii wadataan. dab codkeeda ha la maqlo oo idugiyaan codka caaqilka iyo jaahilku iska cod dheeraane codkiina wanaagsan dadbaraweyn toomaanan iyo soomaaliya wada hadalanayna. waxaanu ka samaynay bosishon beeber baanu soo jeedinay. bosishonka beeber waxay odhanaysaa waa wadahadalka waa ogola jabuuti waxaan idhi kumarti gelin mayno, etoobiya waxaan idhi kumarti gelin ma kama soo qayb gelisid, eritreya kama soo qayb gelisid, laano dana gaari leeyihiino iyagu daxamar bay ku milmeen markaa maynu ka suginaa dhexdhexaadnimo. waxaan u ducaynayaa isla markaana hambalyaynayaa munaasabadan maanta aynu isugu nimid darteed 260 arday ee isugu jira hable iyo inamo ee bartay fakallada kala duwan ee jaamacadda Alfa. Alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. sidaa daraaddeed halkaan maanta soo gaadheen ay ku qalin jabiseen waa meel runtii lagu naaloodo, lagu farxo, waalid ahaan iyo qaran ahaan iyo xukuumad ahaan dhammaanba maanta waxa weeyaan iyo macallimiin ahaan jaamacad ahaan waa guul wada jir ah oo la gaadhay weeye. gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee dhammaysatay jaamacadda Alfa. mahad cali goodir, star tv, burco.